waxaan aaminsanahay in Soomaaliya ay tahay dal muuqaal wanaagsan oo qurux badan. Fadlan waxaan ka codsanayaa inaad ii soo dirto muuqaalo qurux badan oo ku saabsan Soomaaliya. Aad baan u jeclaan lahaa inaan arko sawirrada quruxda badan ee Soomaaliya. Waxaan barta Google ka daawanayay dhammaan sawirrada Soomaaliya. Ma malaysan kartid sida Soomaaliya u qurux badan tahay marka laga eego xeebaha. Waxaa kaloon aad u xasuustaa in caasimaddu ay tahay Muqdisho. Dalkaasi waa dal aad u qurux badan. Dilaaga caanka ee dhanka filimada Bollywood ka ee waddanka Hindiya, Akshay Kumar oo waraysi gaar ah siiyay laanta af Soomaaliga ee BBC-da ayaa waxa uu ka waramay filimkiisa cusub ee Padman ee uu kaga hadlayo baahida loo qabo in dumarka dalka Hindiya ay helaan suufka xilliga caadada ay dumarka isticmaalaan. Iyo weliba waxa uu ka og yahay Soomaalida daawato aflaantiisa iyo xaaladda guud ee Soomaaliya. Haddaba wariyaha BBC-da Bashiir Maxamed Caadso ayaa waxa uu qadka telefoonka ee magaalada Bombay ee dalka Hindiya kula xiriiray Akshay Kumar, waxaana marka hore uu weydiiyey waxa ku dhaliyay inuu sameeyo filmkan Batman. When I tried to do a movie on toilet, the fact came that 64% of Indians don't have toilets in their house. Markii aan isku dayay inaan film ka sameeyo musqulaha dalka Hindiya, xaqiiqdu waxa ay noqotay in 54% shacabka reer Hindiya aysan haysan musqulo ku filan. Banaanada, wadooyinka iyo xeebaha ayay dadku ku saxaroodaan. Marka sidaasi si la mid ah ayaa waxaan ogaaday in 54% dumarka waddanka Hindiya aysan isticmaalin suufka nadaafadda ee dumarka. Maxaa yeelay ma heli karaan, qaarna maba awoodaanba inay helaan suufkaasi oo waxay adeegsadaan carrada, dambaska iyo maryo wasaq ah. Waana xaqiiq dirta oo ay tahay inaan wax ka sameeyo. Sababta kale ee ugu weyn ee aan filimkan u sameeyey ayaa waxa ay tahay in dalkayga Hindiya aan ka dhigo dal adag. Dalkaana si uu u noqdo dal adag waa inaad heshaa dumar aad u adag. Haddii dumarka ay yihiin kuwo adag, dalkaagana waxa uu noqonayaa mid adag. Akshay Kumar, maadaama dadku ay kaaga barteen naflaanta dagaalka ku saleysan amaba kuwa jacaylka, dadka reer Hindiya iyo welibana caalamka markaad eegto, sidee bay uga falceliyeen amaba ay u arkeen filmkan cusub ee Padman? Falcelinta dadweynaha 90% wanaag ayay ka sheegayeen, halka 10% dadka aysan u arkin wax wanaagsan. Tusaale ahaan, bartayda Twitterka waxaa ku arkay dad ii soo qoray oo leh, Akshay Kumarow maxaa kugu dhacay, ma waxaad filim ka sameysay caadada dumarka, waad caabaysan tahay. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha dadka qaar ii soo diraan, aniga wax dhiba uma arko, balse qofkaasi maalin ayuu ogaan doonaa inuu qaldan yahay. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ku idhaahda xaaskayga ayaa soo saartay filimkani. Caadada gabdhaha dalka Hindiya ceeb ayay ka tahay, balse mar dhow oo muddo 2 sano gudahood ah waxaan ballan qaadayaa intaasi aysan noqon doonin wax ceeb ah. Waan garta marka Akshay, arrimaha Soomaalida haddii aan kaala hadlo, Soomaaliya iyo weliba deegaanada kale ee Soomaalidu degan yihiin dadka aad bay u daawadaan aflaantaada oo loo turjumay luqadda afka Soomaaliga, waxna dadka qaar ay ku yaqaanaan magaca Mr. Bone. Marka arrintaasi maxaad ka ogtahay? Haddii aan si daacad ah kuula hadlo, runtii ma ogeyn in dadka Soomaalida ay daawadaan aflaantayda. Marka hore, waxaan leeyahay qof walba oo Soomaali ah oo ii dhageysanaya sanad wanaagsan. Xaaladda Soomaaliya aad baan ugu warhayaa, waana ku faraxsanahay in dadka Soomaalida ah ay taageeraan oo ay daawadaan aflaanta Hindiga. Soomaalidu waa dad aan aad u ixtiraamo. Waxaan rajaynayaa inaan imaado Soomaaliya. Run ahaantii ma ogeyn taageerada ii hayaan Soomaalida, balse waad ku mahadsan tahay inaad ii sheegtay. Waan gartay. Marka adigu ka shaqsi ahaan maxaad ka aaminsan tahay Soomaaliya iyo dadka Soomaalida ee daawada aflaantaada? Waxaan aaminsanahay in Soomaaliya ay tahay dal muuqaal wanaagsan oo qurux badan. Fadlan waxaan ka codsanayaa inaad ii soo dirto muuqaalo qurux badan oo ku saabsan Soomaaliya. Aad baan u jeclaan lahaa inaan arko sawirrada quruxda badan ee Soomaaliya. Waxaan barta Google ka daawanayay dhammaan sawirrada Soomaaliya. Ma malaysan kartid sida Soomaaliya u qurux badan tahay marka laga eego xeebaha. Waxaa kaloon aad u xasuustaa in caasimaddu ay tahay Muqdisho. Dalkaasi waa dal aad u qurux badan. Akshay, waxyaabaha inta badan ee dadku isweydiiyaan waxaa ka mid ah khatarta kaasoo wajahdo markaad samaynayso aflaanta actionka
أما فلان تقص الإنسان دجالك مركا أري ما أسي ما هذه نوقيش يقرتها. Well I do love action but. كل هانتي وان سمي أفلام بدن وأكشن. بل أنت عن فيلم كسمين وحان سمي تحذر أد وبدن. I take a proper care before I do it. أقول دمين تي مركا ما حد على لدينا دوشة كتو ضد كسمارة ذي كل جسنيه. I would like to tell them first of all to come and watch Padman. وحان جعلان لها مركا هرا إنا أشيغة إنا يدعوذان فيلم كعصوب إيه Padman. محايا لي وفيلم أولا أكسن عالمك دل كيغة إيه سومالي دوا وحاكا لو أن جعلان لها إنا أشيغة إن عادة دمرك أي تهي واحد دبيرعيه وحاكا لو أن ددك السوماليات أشيغة إنا إلاليان وأي كتحذران والدين توضا اسمك فوف مي أن ماي سيدي محمد تريك اسمك فوف لما نهر سويدن تاقيري يقول بلا سويدن يجوان تريك بولا انت جوغان أسمتر سيدنا أبو سيربتا أبو سيربتا